ciidamada difaaca shacabka beelweynta habar jeclo ayaa gebi ahaanba waxaay qaadeen tallaabo u muuqata inay tahay mid nabar weyn ku noqonaysa kooxaha huwanta kadib markii ay qaarejiyeen nin ganacsado ah oo kooxaha huwantaa u qaabilsanaa isku xirka alaabaha kala duwan ee kaga yimaada dhanka puntland dowlad deegaanka soomaalida iyo sidoo kale alaabo kooxo kala duwan e -ka ay kaga dhiibaan gudaha somalilan oo u badan saanadda ciidanka hubka agabyada kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan iyo sidoo kale cunnada quutodaruurigaah ee sida maalinlahaa ay u isticmaalaan ninkan ayaa la sheegay in waxaa ganacsade lagu magacaabi jiray maxamed yaasiin madoobe waxaana la sheegay in ninkan ganacsada ah ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo isaga oo wata gaarigiisa ay ku qabteen gudaha gobolka sanaag halkaasna lagu kaarajiyey ninkan ayaa waxaa si weyn kaarajintiisa uga carooday kooxaha huwanta waxayna sheegeen in ay qaadayaan tallaabo ay ugu aargudayaan balse kooxaha huwanta ma hayaan wax tallaabo ah oo ay ugu aargudi karaan sababto a ma jirto wax ganacsada reer soomalilana ama ka soo jeeda habar jeclo oo meelaha kala duwan ee gacanta ay ku hayaan isticmaalaa taas beddelkeedna dhinacyada kala duwan ee ganacsatada ee kooxaa u wantaahi waxay si maalinla ah ugu baahan yihiin dhammaanba wax walba oo la xidhiidra deegaanada kala duwan ee somalilan iyagoo ka qayb qaadanaya howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala, kala duwan oo si maalinla ah u saameynaya deegaanada somalilan huwentu waxay gacanta ku hayaan magaalada laascaanood ee gobolka sow islamarkaana ma ahan meel dekad leh meel goobo ganacsi leh meel waddooyin muhiimo leh ama aag ganacsi oo wajaalo oo kale ah waa carro ingegen oo aysan jirin wax huwantu ay ka faa'iidayaan taas ayaana ku qasbaysaa in kooxaha kala duwan ee kala shaqeeya agabyada ciidanka cunooyinka iyo sidoo kale arrimaha ganacsiguba ay si maalinla ugu baahan yihiin guud ahaanba deegaanada somalilan ciidamada difaaca shacabka beerweynta habar jeclo iyo dadka daneeya somalilan midaysan oo huwanta lasoo afjaray dhowr jeero hore ayay soo jeediyeen in ciidamada somalilan iyo sirdoonkuba ay si gaara u beegsadaan kooxahaas islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan balse arrintan ayaa muujinaysaa inay u baahan yihiin kooxaha huwanta ah weli dhankaas iyo deegaanada somalilan ciidamada somalilan ay qaadi waayeen tillaabooyinkii looga baahnaa ee ahaa in lasoo afjaro kooxahan haddana waxay u muuqdaan in xubno ka tirsan dhankaas iyo sirdoonka ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habarsheeclo ay iyagu markaan gudanayaan waajibaadkii kala duwanaa ee ciidamada kala duwan ee somalilan islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay soo afjaraan kooxahan huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah ee saamaynaya deegaanadaasi kooxahan kala duwan ee huwanta ayaa doonaya in ay ku dhex noolaadaan gudaha somalilan islamarkaana aan la fahmin balse inta tilaabo ay qaadayaan ka badan xogaha ay helayaan ka badan iyo dhaqdhaqaaqyada ay isku dayayaan ka badanba waxaa haya ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo kuwaas oo u muuqda in noorato, Wachaena, -a -a e barçalo, si weyn ay u fahamsan yihiin cid walba oo isku dayeysa in ay si dhaqan xumo ah liidasho ah oo h dibindaabyo ah kula noolaato somalilan waxayna ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo si cad u dirayaan farriinta ah inaysan aqbali karin cid dhinacyo badan oo had badan doonaysa in ay nala noolaato kaarijinta ninkan ganacsadaha waxaay dhibaato xoogle ku noqotay durba kooxaha huwanta oo hadda bilaabay kayla dhaan toosa oo ay dirayaan waxayna ka qaylinayaan culaysyada xoogga ah ee ay wajahayaan waxay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo kooxaha huwanta isla markaana xaaladoodu ay ka dhigayso in si walba ay u liitaan u fashilan yihiin islamarkaana aysan jirin wax dambe oo ay sugayaan huwanta waxa keliya ee ay qaadi karaan waa inay weeraraan ciidamada somalilan ama fariisimaha ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo ee gobollada sool iyo sidoo kale sanaag balse wax walba ama iskuday walba oo ay qaadaan waxay kala kulmayaan jawaab kafajicisa oo ka dhigtay in haddaba markii dhowr jeer ay foodda isdareen ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo ay ku dhufteen dharbaaxooyin ad adag oo soo afjaray dhammaanba filashooyinkoodii iyo sidoo kale iskudayadoodii kala duwanaa إذا دفاع شعبك بلوين تهبر شعلو ما أم مغضان إن يهين هو بدلي بوسكي عيدا كملة ترجع إلا جربي إن حدودها سومالي لان أو سير رسمية وأتكيو سيدو كله ما كولا إن يهين كوا سر رسمية وجودنايا واجباتكي يشقون كي كلا دونا إلا جربي هي أدى سردونكا سومالي لان أو مركانو in aysan ka soo bixin kana soo dhalaalin waajibaadkeeda intii badnayd balse mararka qaar soo bandhigta dhibaatooyinka huwanta iyo sidoo kale qaabka ay uga hortageen somalilan waxaa si weynisha loogu hayaa dhinacyada saamaynta ay ku leeyihiin arrimahan oo loo arka inay yihiin kuwo mar walba ka fakaraya sida ay u qaadan lahaayeen go-aano kala duwan isla markaana ay usoo afjari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan kooxaan ayaa sidoo kale waxa ay qaadanayaan marba marka ka dambaysa go-aano ah in huwanta ay si iskooda ula dagaalamaan in ciidamada difaaca shacabka ee beenweynta habar jeclo ay qaarijiyaan ninkan waxay ka dhex arkeen inay tahay naafayn lagu samaynayo kooxaha huwanta qaar ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca shacabka ee habarjeclo waxay sheegeen haddii ninkan ay xiri lahaayeen ama ku wareejin lahaayeen ciidamada somalilan inay ka baqayeen in la sii daayo sida kuwo hore oo lagu xiray aga wajaale markii dambena si rasmiya loo sii daayey kadib markii uu dabiintay ninka lagu magacaabo faraton oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan ma waxa uu la shaqeynayaa kooxaha uwantaah xaqiiqada jirtaahi waa maya balse waxauu isku daceyaa in mar walba aan lagu ag dhibaatayn qof qabiilkiisa huwantu soo uma badna qabiilkiisa mar haddii ay dadka dhibaataynayaan ma in la sii daayaa si aysan arrimahaasba u dhicin isla markaana doodaas aysan u imaan waxayba gebi ahaanba iska horumariyeen kooxda ay u arkayeen in huwanta ay fursadda u yihiin isla markaana waxay tusiyeen in waxa iyaga iyo huwanta ka dhexeeyah ay yihiin xabad dagaal iyo in foodda la isdaro taas oo ah waxa keliya ee eh, xilligan laga sugayo islamarkaana meelmarintooda laga doonayo kooxahan ayaana barbarmarka ka dambeysa waxay u muuqdaan in ay sii fashilmayaan xaaladu kusii adkaanayso ayna kusii xumaanayso taas oo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn kooxaha u wantaa ugu adkaanaysa brobagando iyo wararku tirikuteena ayay meelaha marsiinayaan waxayse mar walba la kulmaan dhag xumo ay la yaabaan iyo guuldarro toosaa oo dhegafaar ay ka qaada dhuuxa wararka amuuraha o idinkuugu talagalayna waa intaasi ammaano allah